haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ururka haweenka ahna hoggaanka dhaqaalaha ee gudaha ogadeenia ee u ho een marwa muna sheekh abdi xasan fal iyo tafadal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waan idin salaamay dhammaantiin ilaahay ayaa mahad leh isugu keen keenay goobtan aan kaga tashanayna aayaheena gobonimadoon mar labaad waxaan salaamayaa madaxdeena sharafta badan ee ururka oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenkeena daahir maxamed cali daahir baasto mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenka ururka marwo iyo mudanaba ee halkan fadhiya qof kasta maktabka uu ku fadhiya halkan ayaan ku salaamayaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal waxaan halkan usoo istaagay hadal badan odhan mahayo waa inaan shirkeenna inoo furo insha allah biidnillaahi raxmaan marka waxaa la inooga baahan yahay qof kasta wuu garanayaa waayo qofka halkan maanta fadhiya wuxuu u fadhiyo iyo maktabku halkan u fadhiyo iyo waxa fadhiisiya wuu garanayaa waan ognahay waxaynu nahay dad gumaystay haysto oo la gumaysto waxaa isu keenkeenay inteenna oo idil een isaqoonin inta badan qof waxaa iskaan baray halgan halgankii iskaan baray waxaa loo baahan yahay inaynu ka run sheegno inaynu maadartay dadaal muujino inaynu firfircoon muujino waa ayo arrintan maanta isu keenkeentay waa arrin aada u qiiro badan u muruga badan oon ku weynay ummad aada u fara badan aada u fara badan aan ku weynay marka waxaan idinka codsanayaa oon inaan maadarta markii horreysayba aan dalbado ahayd inaan shuhaadadeenni faatixada u marro aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalayaal waxaa la inooga baahan yahay waa halgan gabdhaha reer ogadeenia waa la ogyahay halgankan dhibka ay u soo mareen iyo rafaadka ay u soo mareen waa la ogyahay mid qarsoon ma aha laakiin maanta waynu seexannay oo waxayna soo maraya dhibaatadii markaynu isu nimid waan iloownay gabdhaha reer ogadeenia kuwii u guuri jiray weeyaan kuwii dhib walba mari jiray weeye kuwii lasoo kufsaday weeye kuwii loo jirdilay weeye marka xanuun ragga ka fara badan baa innaga ina soo gaadhay marka kuwa inay dhexda xidhaan la doonayo oy maanta maadaragtay halkii halkanka lasoo gaarsiiyey ay shuhaadadeenna iyo raggeenna iyo halwadeenka ururka uu soo gaarsiiyey kuwa inay ka sii wadaan loo baahan yahay waa gabdhaha reer ogadeenia marka hooyooyinka waxaan ku guwaabinayaa inay dardelgelin la yimaadaan inaan abaabul la nimaadno inaan maxaan kula iskutashigeenna mintid iyo midnima iyo iskutashi ayaynu ku aasaasnayn marka innagoo halkaa ka duulayna inaan maadaragtay mar walbaba qof walba intuu naftiisa abaabulo inuu halkuu jooga dhexda ka xidha ayaa loo baahan yahay kuwii usoo dhibaatooday ee usoo rafaaday ee usoo dhibaatooday raggeennu way shahiidi jireen way dhiman jireen waa la xidhayay waa la jirdilayay laakiin lama kufsan jirin xanuunka faraha badan aynu dheereen ragga waxay ahayd kufsi iyo jirdil shahiidka iyo maxaan ku dhahday dhimashada waynu la qabnay waxaynu dheereen kufsi buu ahaa oo waynu ka xanuun badnayn marka inaynu maanta ilowna dhibaatada intaa la ekayd waa nasiib darra walaalayaal marka gabdhaha reer ogadeenia waxaan ku guwaabinayaa inay abaabul iyo dhaqaale ay dhexda u xidhaan inaynu wixii maadaartay raggeenna uu wanaagsan een maadaartay u hormarro inaynu raggeenna isu keenno inaynu raggeenna mid walba ninbaa ka dambeeya innagaa raggan wada dhalay waa raggeennii waxaynu innagu aynu maadaartay ku dhaqaaqna ee fiican unbay maadaartay iyagu inagula dhaqaaqayaan marka kuwa looga baahan yahay inay mar walba dareemaan dhibaatada inay wax la-aanta dareemaan waa gabdhaha reer ogadeenia inay xanuunka dareemaan kuwa looga baahan yahay inay midnimada xoojiyaan kuwa looga baahan yahay gabdhaha weeyaan marka anu maanta hadalkay wuxuu ku wajahan yahay gabdhaha marka gabdhaha waxaan u sheegayaa iyo hooyooyinka gabadh iyo hooyo ma kala qaadaya waayo dumar baynu nahay marka waxaan u sheegayaa dadaal dheere inaan la nimaadno inaan cadcadaan la nimaadno inaynu runta isu sheegno nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxa ummadda soomaaliyeed kala gaabiyey iyo eex innaga mamnuucbi inaga yahay jowxo waxaa lagu yaqaanay isjacayl iyo maxaan ku idhahdaayay isjacayl iyo midnimaa lagu yaqaanay laguma aqoonin eex iyo qurun iyo qabyaalad waxa isu keenkeenayna waxa weeyaan midnimo marka midnimada inaan ka shaqayno inaynu abaabul samayno inaynu dhaqaalaheenna kor u qaadno inaynu raggeenna wax u sheegno weeyaan inaynu ka inaga maqan wax u sheegna weeyaan inaynu kuwa inala joog wax u sheegna weeyaan inaan mar kasta xanuunka ina soo maray xusuusin innaga laynooga baahan yahay wiilka shihiiday hooyaa dhashay gabadh buu ka shiido asay baa loo saaray innaga unba waxaan oo dhan dhibaatada u badan innaga inagu dhacaysay marka dhibkii inagu dhacay ragga dhiman innaga inaga dhimanayaan ku aan dhalay iyo ku maxaa kula sawjkeennii unbay ahaayeen iyo ku walaalkeen ah marka wixii xanuunka u faraha badan uu soo gaadhay maadaama ay haweenka ahaayeen
haweenkii way ka seexdeen halgankii dib bay u gurteen markii nabad la isugu yimid halkii ugu dareed baynu joognay waayo dagaal baan ku jirnaa dagaalkii ugu xanuun kululaabay ku jirnaa qarinku waa dagaalka ugu xanuun kulul xabada waayo waa qof ay iska soo horjeedaan waa iska celin xabadaada ku dhex xabadiisa kugu dhici laakiin qarinku waa dagaalka ugu xanuunka kulul weeyaan xisbi markii la yahay soddon iridood baa laga soo gelayaa laakiin marka jamhada duurka ku jirto hal iridood iska ilaalinaysa laga soo gelayaa marka waxa soo dhandhagaha inay u taagaan la rabo inay meel walba tagaan la rabo inay wax walba ogaadaan la rabo haweenka weeyaan marka haweenka reer ogaadeen iyo waynu seexanay waynu hurudnaa war isuma hayno kor aan isu qaadno gacmo wada jir bay kuulku dhaliyaan raggeennu si kastay u dadaalan siyaasiyiinteennu si kastay u dadaasho haddaynaan innagu maadartay aynaan kor isu qaadin meel lama gaadhayno marka anigu waxaa ila quman haweenku inay abaabul iyo dhaqaale iyo wax walba iyo siyaasad intaba ka shaqeeyaan inaan meel kasta oo ururkeenna uu u baahan yahay inaynu innagu ragga oga horay inaan laynooga baahan yahay inaynu dhexda xudhana laynooga baahan yahay kaalinteenna inaynu ka soo baxna laynooga baahan yahay cod midaysan iyo cuud midaysan baa laynooga baahan yahay marka sare aan isu qaadno walaalayaal anoo hadalkii badiyey oo biiyey insha allah biidnillaahi raxmaan dad kor u socda aan noqonno oo horay u socda oo is-og oo midaysan aan noqonno cod midaysan iyo cudud midaysan baa laynooga baahan yahay qabyaalad baa inaga taalla bannaanka qabyaalad shaqo kuma lihin ummad soomaaliyeed baan nahay ummad gobonimo doonaynu nahay ummad maxaan ku dhahay halgamayaalaynu nahay dad soo dhibaatoobay baynu nahay dad xanuun badan soo gaadhay baynu nahay yaynaan been ka sheegin wiilasheennii aynu la galay ballanka ee shahiiday ee ciidda hoosteeda maanta jooga been yaynaan ka sheegin walaalayaal kitaabkii qur-aanka aynu maray been yaynaan ka sheegin walaalayaal qof walba halkiisa ha iska abaabulo qof walba kor ha isu qaado ha dareemo xanuunka iyo dhibaatada ha dareemo sare ha isu qaado insha allah biidnillaahi raxmaan qof walba dib isoogu noqo adigoo ku fikiraya dalkaaga iyo dadkaagu maxay u baahan yihiin dad soomaaliyeed baynu nahay maanta gabadha hargeysa ku dhalatay iyo muqdisho ku dhalatay iyo jabuuti ku dhalatay iyo jubbaland ku dhalatay iyo maxaan ku dhahdaa iyo ogadenia lama kala soocayo wiilashu sidoo kale laakiin itoobiya inay dad ururisan yihiin inay dad isu yimid yihiin oran baad gooni u garan dhabuu baad gooni u garan axmaaraad gooni u garan dikree baad gooni u garan bashanguul baad gooni u garan gebigooda waad kala saari halkaasaad ku kala sooci laakiin innagu dad soomaaliyeed baan nahay dad soomaaliyeed baan nahay wax ina kala saaraa ma jiro midab inama kala saaro af inama kala saaro diin inama kala saarto marka waxaa la inooga baahan yahay maadaamaynu dadka sidaasa nahay dad muslimiin oo soomaali ah oo been sheegaynin oo xaqoodii ka maqan yahay baynu nahay turaabta aan ku soconno ee dulmiga lagu samaynayo iyo qudhunka iyo ayda iyo waxa dul socda iyo qabrida lagu dulcabayo waxa wax la weydiin waa inaga akharo dad islaamaynu nahay dalkeenna inaan xoraysanna xaq weeyaan marka walaalayaal dadaal baa laynaga rabaa insha allah biidnillaahi raxmaan waxaa laynaga rabaa adduunku waa midnimo iyo mirtid iyo midnimo iyo iskutashi qodobka iskutashiga haddaynaan haynin oo inaan dhaqaale haysanin meel la u dhaqaaqi mayno wax ina saaciida ma jirto dowladayna saaciida ma jirto wax baajadoo layna siiya ma jirto waa jaabkeenna waxaan ku tashanayno bakaylnimada ha la daayo bakaylnimada ha la daayo oo fulinimada ha la daayo dad geesiyaale oo deeqsiyiin aan noqonno waan xoroobaynaay walaalayaal insha allah biidnillaahi raxmaan waan ka baxay.